السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. walaalaheen Ramadaan mubaarak. Wuxuu ahaa wiil bulshada ay jecel yihiin. Markuu nafaas helo wuxuu soo booqan jiray isbitaalada ayuu soo booqan si uu caawiyo bukaanada meesha jiifaan. Runtii wiilka wuxuu ku hamin jiray inuu mar un shaqo u helo. Maalimaha kamid ayuu shaqo wuxuu u raadsaday shirkadda soo saarta kalluunka. Markuu shirkadda tagay ayaa gacmo furan lagu soo dhaweeyay. Runtii waxa laga qoray shirkadda ayaa laga qoray waxa la dhahay hadda ka bacdi waxa kamid ah shaqaalada shirkadda ka shaqeynayaan. Muddo dheer ka bacdi asagoo shaqadiisa si fiican u wato wuxuu bilaabay in dadka meesha ka shaqeynayaan kalgacayl fara badan uu ku abuuro qalbigooda oo soo jiito. balse nasiib xumo maalin waxay iska hor imaadeen ninkii xariiska ahaa oo washmanka ayay isku booqeen ayay isku qayliyeen. Markay isku qayliyeen runtii wiil fiican ayuu ahaa. ninkii xariiska ayuu waaniyay wuxuu dhahay waa iga weyn tahay inaan kula murmo ma rabi. wuxuu si kalimooyin fiican ayuu siiyay. ninkii xariiska ahaa wuu khushuucay. asagoo khushuucsan waxaa soo dhaxgalay ninkii mudiirka shirkadda ka ahaa ayaa soo dhaxgalay. runtii wuxuu la yaabay wiilka hadaladu ku hadlayo. maalin axad ay ku beegan tahay wiilkii shaqada wuxuu soo galay amin hore ayuu soo galay. markuu shaqada amin hore soo galay ayuu isdhahay shaqadaadii sii bilaabo. asagoo shaqadiisa wato ayuu galay qol ayuu galay. qolka ma laha dirishada albaab bas ayuu leeyahay. asagoo qolka ku jiro qolkii ayaa kor lagu xiray. runtii wiilkii qol dirishada lahayn neefta ayaa ku dhagtay taagnida ayuu ka dhacay. saacada dheer ka bacdi ninkii xariiska ahaa wuu imaaday. asagoo albaabaha furaya wuxuu furay qolkii wiilku ku jiray. qolkii markuu furay wuxuu arkay wiilkii oo meed oo nafta ka baxday. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. runtii ninka xariiska aad buu u naxay. ninkii mudiirka ayaa imaaday. wiilkii yaa dilay. runtii arrintii waxay noqotay arrin fajac ayay noqotay. ninkii xariiska ayaa lagu dhahay adiga u sabab ah wiilkan dhimashadiisa. ninkii xariiska wuxuu dhahay wallaahi thumma wallaahi wiilkan runtii aniga saameyn badan ayuu igu yeeshay. mudiirkii markuu dhageystay wuu aaminay waayo wiilku wuxuu ku ogaa wiil fiican ayuu ku ogaa. balse labadooda qalbiga waxay ka dhaadhiciyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oofsaday.